بسم الله الرحمن الرحيم دابا ديال مقعيقو وحسين حاج حسن كسو دبادة برامشكا قعاشو اي ورباهين تقرنكا سوماليد برامشكا كاني واحاو نقون دونا ميت تضوات كيبا مر آت كده هان دونتان هالكان او انو ايدي كووسو قد بين دونو قيسوين يردعدوين كي اقوبكاها اي قواريج تو ايو قيستي بلشدة سوماليد وحاكاشا كان دونا ديبانا يالا كلمي قيسوين كاسي تيران يدا بدن وحاهادير إلا جوغا عبدقادر عبدي دينحو قصدا عبد القادر او اد عمره غبدان waxa uu nooga sheekeyn doona عبد القادر laf ahaantiisa ayaa nooga sheekeyn doona sida aad arkaysaanba عبد القادر waa dibane gacan iyo lug isdhaaf ah ka go'an bal marxaladii uu ku sugnaa xilligaasi ayaan dib u jaleeci doona waqtigan soo dhaw عبد القادر ugu horeen waxaan rabnaa inaad bal marka ugu horeysa aadna dhex geyso xilligi ay qisadan murugada leh ay kugu dhacday ama ay ku qabsatay aan adoo ma santahay oran waxaan salaamayaa dhamaan Soomaaliyeen markasta ay joogtay TV ga qaranka ba barnaamijkan sidoo kale aan ku dhawaayeen aan adoo ma santahay tixisadaani waxay ku dhacday 2009kii muddo laga joogo sida aan 14 sano hadaan markaasi in ka badnayn ma dhameen ba ana sidaani waa mid horta murugo weyn igu reebtay waqtiga ugu dhacaysay iyo waqtiga aanu joognaba mid aan la noolaaday baahad xilliyan markaasi aad u fircoonahay misna aan daada hadaan jirana ka sii yarahayna way ugu soo aaday wax badanna wan kala kulmay waya عبد القادر maxaad ka xusuusataa xilligaasi iyo duruftii ay dadkii bulshadii xilligaasi ay ku noolaayeen arsa wax badan ka xusuustaa xilligaasi waxay ahayd xilli aad u adag marxaladda nololeed ee lagu jiro xilli qax iyo arrimahaas lagu jirana way ahaayeen dalkuna dagaal ay ka socdeen marka colaadiisuna markaasi ay dhan markaasi loo raacaysan lahayn colaad badana ka jirta waddanka duruuf adagna way iska jireen marka waxay ku soo aaday iyadoo qaxaasi lagu jiro dagaalkaasi socdo xilligay cusbaayeen xilliga qawaarijtan ay ahayd xilliga aniga markaasi lugta gacanta aan ku waayay meeshaan waya dabcan aad baad u yareed goor ma ahayd xilligaasi sideesa intaasa da'dadu ay ahayd 17 maase waya bal hadad noo sheekayso sidii lagu soo qabtay markaasi adigoo aad u yar ma aan tahay horta xilli fiida ayay ahayd oo marka maqrib ah xilligan la qabanayay mar markaasi banooni ka imaanay oo dhalinyaro meel ku wada joognay ba waxa dhacday in hal mar ay soo galaan meelkan gaxsada ah isla markaana dhalinyaradii intii ordi karta orday anigu markaa waa ugu dhawaaba markaa dadkii koowaad gacanta ku dhigeen anaa markaa qabteen dadka meeshaas joogay intii carartana carartay markii dambe way soo wadeen meel anka xabsi ah ay u leeyeen bay geeyeen meelo badan oo isoo marsiyeen intii xabsiga ay geeyeen koor indhaha laga xiro iyo la soo jirdilo iyo markaas ayagoo dhahayaan waxaad ka mid tahay dawladda iyo waxaad u shaqeysaa jaajuusi waxaas baa taa ayagoo dhahayaan kulimaha iyo kulan waxaas oo dhan aniga dawladda ma shaqeynay shacabaan iska ah oo caadigiisa u jooga waay wadeen kadib meel bay nagu xireen meel bay markaas igu xireen oo rag badan ay ku xireen yihiin dhalinyaro ah meeshaan muddo ku xiraa adiga 22 maalmood daysan ka badneen 21 maalmood meelaas 23 meelaa ku xiraa kadib baa meeshii anagoo rag badan nagala waday qaarkeenna waa la toogtay qaarna waa la garaacay qaarna gacan iyo lug baa laga gooyay markuu gacanta lugta laga goonay baa ku jiray wayahay waa lagu soo xiray adigoo xilligaasi maalintii xilli maqrib fiid ah adigoo banooni ama ka yimid ama u socday markaasa banooni ka imaan oo ka sheekeynaynaa xilliga fiid ba aad maqribada meelas wayahay markii lagu soo xiray xabsiga lagu dhigay kadib maxaa xigay waxaa xigay markii xabsiga la dhigayna muddo ku jira xabsiga kadibna gacan ay lagu leeyay gooyo intee u dhaxeysay markii gacantii lugta laga gooynay iyo markii lagu soo xiray markaan xabsiga galayay markii gacanta lagu saa ku sheegay 22 ilaa 23 u dhaxeysay malaha adii bisho 2 ah amala la qabtay iyadoo 23 meelahaasna waxaan waayay markaa xubnahaygii ugu qaaliga waa 22 maalmood dhan ilaa 22 maalmood dhan wayahay goorme lagu sheegay in gacan ama lug laga jiri doono intaan xabsiga ku jirno waxba ma aan la sheegin
in xabsiga uu nagula dhibaatay oo mooyaane wax kale maysan jirin askar uu baa joogtay oo markaas xabsiga dadka ku jirdilayeen markii xabsiga laga baxsho xerada maslaxana la geeyay markaas baa igu horeysay gaal lagu leeyahay goonayo haddaad faahfaahin bal naga siiso goobtii iyo saacaddii iyo xilligii gacanta laga gooyay maalin khamiis ah ee aan ku xasuusto waxayna ahayd xerada maslax dad aad u fara badan baa joogay oo lasoo qasbay oo la isugu keenay meesha si ay u daawadaan wax meesha ka dhacayo laguna ayna cabsi u noqoto ama ay ku qaataan cabsi gelin si ay wax walba markaasi ay nimankan shabaabka rabaan ay ugu fududaato marka dadkii goobtaasi la isugu keenay baa daawadayaalka ahaa oo daawanayeen joogeen goobta gacanta lugtay nagala gunayeen marka waxaan rag afar gaaraya oo dhalinyaro ah oo isku mar markaa laga gooyay lugaha iyo gacmaha afar dhalinyaro ayaad ahaydeen afartiinuba ma isku mar ayaa la idin soo wada qabtay qofba meel baa laga soo qabtay qofba markaasi waqtiyaa la soo qabtay dad uun xabsiga la isugu keenay baan ahayn adiga intee lagaa soo qabtay aniga waxa laiga soo qabtay daynila gaanaan warshadaa tarafsi arka waayahay in gacanta lagaa jari doono ayaa laguu sheegay markii lagu soo qabtay xabsiga lagu dhigay adigoo 21 maalmood xabsi ku jira xabsiga inta ku jirtay daruuf intee ayaa kula kulantay xabsigaas jirdil iyo wax ma jirin wax badan xabsiga waa kula kulanay jirdil waa u jiray dembi aadan gelin lagu leeyahay waa gashay oo lagu qasbayo sidaada jaajuus oo kale dowladdii meesha ka shaqaynaysay oo kale lagu dhahay iyo waxyaaba badana lagu weydiinayayo murtidiintaa ka tirsan tahay waxaas wada su-aalooyinkaas intuu lagu weydiinayo jadiil baa kugu socda waan gartay sidee lagu geeyay marka goobta uu ka dhici doono ama gacantaada iyo lugtaada aad ku weyn doonto kulay gaari ay nagu qaadeen meesha nagu geeyeen iyagoo markaasi iyagana dhaha u xiran yihiin annagana gaariga gudihiisa aan ku jirno marka anigu maaba ogeynba meesha dad badan inay joogaan markaana la geeyay kadib baan arkay dad aada tiro badan dhan haween caruur odayaal qof walba isugu jira oo markaa goobta joogo daawada la leeyahay kuwana lasoo gelinayo meesha oo lagu soo riixay dad xataa daawadayaasha ka mid ah joogeen baan mar dambo dhexdaana wada hadalnay sheekaysana xataa in lasoo qasbo meesha laysugu keeno goob joogayaal ay ahayeen bay sheegeen qaarkood dareenkooda maalintaas laftigooda aada buu u kacsanaa dadka meesha jooga marxalad uguba ku cusuboo markaasi ay arkayaan bay ahayd gacan lug la goynayo wax badan ay ogeed cabsiyaan waayahay dadkaasi kala duwanaa ee halkaasi joogay markaad fiiriso ma ku faraxsanaayeen wixii halkaasi ka dhacay waqtigaas qaaran ku faraxsaneen oo suuxayaa jiray oo qaar waxaa jiray islamarkii barashari wax ku kaceen dadku dee ma xamili karin qaarkood wax dhacay dee kadib maxaa xigay in lagu soo qabtay goobtii lagu keenay iyagoo dadku ay dhowan yihiin kadib markii gacantii lugtii nagala gooyay waxay nagu soo celsheen goob kale oo markaa iyagu ay leeyihiin oo guri u ah oo nagu xareeyeen nagu xabseen baa jirtay iyaduna muddo aan ku jirna meeshaa ku xabisaneen wax daawaayo wax daryeela waxbaan lagu arkin lagu helin ayaguna dadka u sheegeen inay meel wanaagsan geeyeen dadkaas waayahay intaan lagu geyn meeshaasi dabcan afar qof ayaad ahaydeen oo dhalinyaro ah yaa gacan jarista ama lagu jarista ku horreeyey oo qofkii ugu horreeyay lagu bilaabay uu ahaa sax waa sax horta waa la kala horreeyey hal mar ma is wada dhaceen laakiin waqti yaraa la kala horreeyey saf baa loo galay waxaa ugu horreeyay wiil markaa ismaaciil la yidhaahdo oo ka mid ah afarta qofood waxaa ku xigay yar kaloo asna cali la dhaho yar kaloo jeelaana dhaha asna ku xigay anaa ugu dambeeyay waayahay markii saaxiibkaagii koowaad labaad iyo saddexaad ba gacanta laga jaray ama lugta laga jaray adiguna aada ogtahay in lagaa jari doono sidee maxaad dareemeysa walaahi xanuun weyn baan dareemaayey runtii saan ahaa markaasi isma ogeyn xaaladeydana kamaba turjumi karin ba waayo waxaan u jeeday asxaabteydii oo markaasi dhalinyaradii markaa ila socotay oo markaasi aan xabsi u kuwada jirnay lugoodii gacmoodii xagga yeelan dhiigoodii baxya qofka ugu dambeeya aan ahay walaa runtii marka xaaladaas dhicaysay sidaa markaa aa moogeen waayah
عبد القادر waxa la sheegaa in markii gacanta ama lugta ama qoortaba markii dadka ay ka goynayaan qawaarijta inay adeegsadaan mindiyo aan af lahayn si qofkaas loo xanuujiyo ma jirtaa si wanaagsan mindiyo af ma lahayn haddana mindiyo saddex qofood oo kale ka horaysay oo lagu soo jaray diba dareem kartaa ayaguna ay ugu tala galeen dadka inay ku dhibaateeyaan xanuunkaasi dareensiiyaan ay macnaha ku cadaabaan sidaa marka xoolahaba midi diig leh ka cararo adigu midi diig leh saaxiibka lagu qalay gacan loogu jiray ayay maaragtay madaxa ama andhaha gacanta kala soo aadaan iska arin xanuun badan markii horta arintaas dhacays dad badan horta meesha joogo iyagu ah qaar ku celcelinayaan qaarkood gacmaha luga caloosha meel walbo adiga markaasi kaa bannaan bu waa la celinayaa kan markaasi goynayo bis maaragtay waa xagga taagnata kale adu 20 qof camal ku celinaysaa qof ka hor yimid oo falkaas dhacay diiday ma jiraa dadkii meesha ku sugnaa waqtigii horta moogeen haddii dad badan qeeliyeen haddii dad badan ka xumaadeen ba anaga anagaaba dhibaataysnay markaas oo marxalad kale ku jirnay dee waa aada uma sii ogaan karin waxa dadku ku sugan yihiin waya cabdiqaadir oo dad waxaa kuugu dhow waalidkaaga xilligaasi ma joogeen goobta horta waalidkayga dad iigu dhowaa meeshan dad badan baa joogay waalid iyo dad warkoodana lamaba yeeleenba oo ayagaa tood u socotay haddii war waalid ama dad maxkamad la saaray ama doodo ay jiraan oo kale amba qof la yaroo qabsan lahaa ka doodi lahaa wax dhacay ama waxa ku dhacay oo kale layskuma siin jaarin saas adigu ma filaysay cabdiqaadirow intaas xilligaas ka hor in waxaas ay kugu dhici doonaan gacani lug lagaa jiri doono dhibaatadaas alla kulmi doonto horta ma filayn mana ku xisaabtameynin laakiin way dhacday macnaha wax qadara orto ilaahay kuu qoray maalintii kuu qoray un kugu dhacayaan ka sokona kugu dhicmayaan ka xaggana kugu dhicmayaan iyadoo qadaray taa haddana ay sii kala tahay tan waa mid markaa qadartii oo haddana aad ku qasban tahay weyaan waya ragga kale saaxiibada ahaa gacanta iiga ama lugahana laga gooyay waxaad ii sheegtay inaad afar qof eedeen yaa magacyadooda ma taqaan si wanaagsan magacyadooda waaqaanaa dada isku dhib marna weyaan de hay haddad bal magacyadooda noo sheegto iyo xilligii iigana lasoo qabqabtay walaa xilliga qabqabashadooda waa kala duwanaa aniga laakiin magacyadooda aan kuu sheego mid waxaa la yihahdaa cali mid waxaa la yihahdaa ismaaciil midna waxaa la yihahdaa jeelaani yaa magacyadooda markaa kuu sheego saasay u kala ahayeen laakiin sidai loo kala qabtay iyo siday wada ahayeen dee taa meeshuun baa dadkii iska joogu sheekaysanaa xabsigaasoo xataa qaarkood isku meel kuma xirnayn oo laba meel aan ku kala xirnayn waya cabdiqaadirow waa la idin soo waday xabsiga 21 maalin ku jirteen waxaa la idin keenay meeshii gacanta la badan ku jireen iyo muga laakiin intaan ku jiran ka hadlayaan dad badanaa horteen ku jiray dadaa gadasheen ku jiray waxaas aadi meeshuna xabsi maalin waa meel ay dadka gaar ah ay ku xiranayaan waya maxaa xigay marka in gacanta iyo lugta la idinka jaray kadib gacanta iyo lugta la idinka jaray miyaa la aasay ma xagee la geeyay nor sidaa maqlay anigu ma joogin anaaba dhib ku jira markaas laakiin sidaan maqlay inay gacantii lugta meelaha wareejinayeen waan maqlay inay meela sursurayeen ay dadku ku cabsiinayeen waa taas maqlay bagood waan maqlay qaarkood xataa dada ay tusay xataa video kasoo duwi xagee la wareejinaya xageese la suray meel badan magaalada ay geeyeen waa jiraan ay dadka tutuseen geeyeen maxay kala jeedeen markaa walaahi waa cabsi gelin dee bulshadaasi ay rabaan inay markaa madaxa ka qabsadaan si ay uga cabsadaan shartoodii cabsidooda halkaas inay dadku ku tusaan beed inay cidna waaba yeeleen dee waxay qabtaan saas yeeli karaan dabcan xaalad aada u xun ayay ahayd oo naxdin badan adigii markii gacanta lagaa jiray shaqsiyan xaggee qabatay miyay ku fasaxeen qoladii qawaarijta misaa xabsigii ayaa dib laidinkugu celiyay maasinta horta waxba fasax ma jirin markii anaga na libaatiyo gacmaha lugaha nagala gooyayba waxaa inala geeyay meel iyaga markaasi u gaar ah oo guri ay markaasi ugu talagaleen inay nagu haayaan saanan bannaan ugu bixin ama dad kale aanan arag ula kulmin waayahay kadib maxaa xigay inaad bannaan meeshaas ay idinku hayeen ma see ugu baxsateen waa mahadsantahay horto meeshuu rag baan ugu ilaalinayay iyaguna shabaabaha
lagama bixi karin laguna mana soo booqan karin oo dad ehelama qaraaba uu nagu miiman karin waxa dhacday in muddo markaa ku jirno ayaguna culaysi badan oo ku furnaa dagaal ay iskaga furnaayeen dhinacyada ba markii dambe fursad helnay oo hal qof oo waardiya oo nagu soo haray baan asagana jaan iska helnay inaan kasoo tagno todugu badnaa laakiin waa baxeen markaas qof iyo waxaas aan ugu harayna laba qof camal marka jaanis baan helnay marka aan ku soo bixi karno oo dhinacan kale ugu soo gudbi karno sidaas marka dhinacan kale ugu soo gudubnay anaga iswadana farteena weliba waxaan la socday wiil kale oo asna hore u dhibaateeyeen oo asna ragga xagga noo soo raac ka mid ahaa wiilka kale gacan miya laga gooyay isaguna maya xabada ay ku dhifteen aa jiray oo dhaawac ayaga ay u geysteen buu qabay markaasi hoos asna noogu soo dhawaaday isugu soo fikir darsanay halkaana ku waday maandhe markii gacanta iyo lugta lagaa jiray ay dib kugu celiyeen meeshii ama ay kugu xireen gurigii ma kuu sameeyeen ama ma idiin sameeyeen daweyn umaadsan tahay wax daweyn ah oo markaasi gargaarahay oo noola fidiyahay ma jirin meeshu waa nagula qarinayo un maayane meeshu meel nagula dabiibaayo maayan markaas markaa dadka noogala qarinayo baad waayahay ka gadaal markii ay aad ka soo baxsateen dabcan waxay sheegtay inaad ka soo cararteen xaggee uga carrarteen waxaan usoo gudubnay dhankan kale oo markaasi dowladdu ka taliso oo isna markaasi waa yarayd markaa dhankan wax dadku usoo gudbo markaasi dhibla ayadana halkan ugu soo gudubno dhanka dowladdu ay ka shaqaysaan ku imaana waya markaas xaaladda magaalada muqdisho siday ahayd oo ahayd meeshii gacmaha ama lugtaada iyo gacantaada aad ku weysay muqdisho ayadaa laba dhinac kaleed markaasi oo aadba markaas xaaladdu u xumeed ninka dhankan joogaha dhankaas soo taga waa la dilayay waa nafsidiisu u baqayay marka anagana waa door bidnay maadaama halkaas nagula dhibaateeyey inaan meeshiisaan nagula yeelaan sii joogin saan uga tegi karno haddii markaasi nala dhammaystirana waaba saas haddii aan nala dhammaystiranayna mar un kasoo dhaxno kasoo baxno halkaas waayahay cabdiqaadir adiga iyo saaxiibada afartiinu waxaa usoo baxsateen dhinaca dowladdu ay joogtay kadib ma hesheen daweyn iyo inaad caafimaadkiinu markaa uu dib usoo bogsoo amaasanta horta markaa dhankan usoo wareegnay waxa weye waxaan aminaynay aniga inaan markaa nala garab istaagayo laakiin sidaan wax u moodnay ama aan wax u rabnay umaysan dhicin inaan waxaa dhacday dee meeshu aan kali ku noqono dadka aan isleyna way idin garab istaagayaana ay sidaan rabnayn oo garab istaagin ugu dambeynna waxaa dhacday inaan iska kala tagnaba meeshaanba kasi kala tagno haddii aan dib ugu noqono xilligii xukunka ay kugu ridayeen maxay u deliishadeen xukunkaagu walaahi horta xilliga aniga xukunka igu ridayeen horta waa nin la xukumayo baan hadee wixii markaasi lagu sameyn lahaaba in lagu sameeyo ay tahay dood iyo maxaa isaan lee yeelay iyo isaan maxay ka tahay looyaro ma jirin dad qasban ba ayaan barada maxay yidhaahdeen marka oo aad ay saas idinkugu sameynay walaahi horta wax ay markaasi inoo sheegeen ma jirin laakiin inaan qasbanayn oo dee siday doonaan naga samaystaan ay tahay bay ahayd waayahay murug intay le-eg ayay ama dhibaato intay le-eg ayay kuu geysatay markii lug iyo gacanta lagaa jiray ee aad daryeelkana weyseen dareemi kartaa nin lugihiisa iyo gacmihiisa ay u caafimaad qabeen misena mid ka mid a ama labadoodaba waaye maaragtay waxaa isbedeli kara waa dareemi kartaa nolol dhanba isbedeli kartaa qofka shaqaysanaya shaqaysan karin markaasi hadduu mustaqbal iyo wax kala rajo lahayna waxaa ku imaan karto inay kala dhantaalmato suu doonayso xu noqonin waayahay cabdiqaadirow xilligaasi kadib sidee noloshaadu ay isku bedeshay markii lugii gacanta ay kaa jireen khabaarijtu sanado kadib sidee noloshaadu ay isku bedeshay waxay horta noloshay isku bedeshay mid haddii kow inaan la qabsado u baahan inaan ku noolaado u baahan oo ah inaan markaasi lugii gacan la ahay laakiin qalbiga ayaa wax walba horta qof qalbiga ayuu wax walba ka beelaa haddii horumartaay haddii nololtaay waxaas o dhanba
نيادو وقلبك قف كده وقلبك كان شبعنا وقتها ده سو عادي وحبلا ينبو وحوقف سنين كان الحمد لله ده وحبين دراغة عدد كيس كل حجرة أنا وحبي جمال لسنا ده لا مركلوف فيريوس أكل لكن أنا حبني ويجا مغيين ويا حبنا أسكام قن سيدة برشدو أي مارتي ولا فلقشي كده مركي حبنا أس أويس برشدو نرت ما شاء الله بقول كي بمركلي رادو قياس سكري لكن قاركد وعندك وجراد ليال مركي أركان إن قاعن كوجانو كلا وحن أهم بكار دقيان مركي أركادو إل أكلا سيادة مركاسي قفل بجراد كي سوكو قيمة يا أقون مشرين عبد القادر مدة كديب واحد قاضي هس أتكو عبريس درين كاب محيه هاي إن هس تاسي وحياة ترتاس أنا كعبرة درنكي جالس هذا ويش أكتر لا تقولن بقى مركزي أفكر لقيس التعب وفهم كرتبة هسه أنا درنكي كعبرة بعد وياي مية كهلا دي باتو ينكي كل الدوانة يا تصور مرت أي أبو نيتن مركي قاعد أنت يلوك تلاقي شري كهلا لسا أي بال نرسي بال تفاصيل أما فافاين هسه وحي كوساب سنتا قارك من الأريدي إن أرتاس تو waxay ku saabsan tahay kana hadleysa qisada aniga ku dhacdarto ka hadleysa rag sidoo kale aniga la mid ka ahayna isan soo kale igu hadlaysa madama isku wada mid aanahay heestu waxay ahayd in hees warka laga sameeyay marxaladda waqtigaas ay ku jiray in iska fufudna waa ahaa dhalinyaro ah dadkiisa ku dhex jira ana isku arag ba waxay markaasi lagu sameeyay gardaamadii ba aan ka muuqanin dhalinyarada la shaqeysto la ka mid ah dee la socda aanan u arkin binu bilaya markii dee arkeena abwaanadkan markaa kooxan ka tirsanaa markaas fanaaniina markaa abwaanka heestan sameeyey iyo maamulkii markaa joogay yaan sheekaysana qisahan uga sheekeeyey markaas ayay heestan soo baxday runtii markaas la sameeyayna waxay noqotay hees aan anigu isku daaweeyaba حنين وقلب نوسن قلب جيجي تشبين هينين دادت كيسة لبود الله صعدة لكن لب كاسين وكسر دعي لب كن وصر دعي لكن هذا وقت جيد سي يصيدو لب كاس يهاي ما يمس عمين قلبيا مركلي رادو لأنه حنا هذا قلبيا كون عكس دادت كيسة لبود ويا عبد القادر هستاس بل دب ما نقول لقين كرتا هذا قعد كهذا ku qaaday marka waa laba page iyo korisarto en page ka dambana si sax ah uu marka qisad uga hadlaya page ka kalena oo horana yaani anigu waxa hadlay shakhsiyeed midna wuxuu ka hadliya dibka aniga aan maray midna wuxuu ka hadliya inaanan dibkaasi waxba uusan ii dibin laakiin aan soo maray marka page ka hor la yiraahdo ana inaan ahay inaan yar oo dhaqdhaqaaqay dhalinyaro ahaanahay qisa noocaas murugadaas wadatana ay ku dhacday ku noqotay qaadan waa ilaadana dadkiisii bulshadiisa ku dhex jiro midab hadda wax laga yaabaa dadku markay fiirsaan inaan la daalanahay laakiin ana saan lahayn duruufaha ka dhigi karsan ku daalin kara maadaama dadka duwanaa tahay fikir ahaanna uga duwan جسمياً ما حبنا هانا مركزي عن لامد يعني كم غيهن مركز لامد ميزان بس كسيدا نساء مركز دي أنا ذات كنا الله سعوت وعرفتها وحكام خلنا كادنا نعرفتها مركز بقوا وين ده مرا المسك هذا حوجسي ده قلبي كان كاشت تدي مرا كو حرنت أتا كل سنة سكر على جسد مركز تاس ناس تروح بدن هيك عابس ينان بالشدة ما شاء الله ان كو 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 نحجر كرو كنا حقوس اللي كرو كنا نحفر حسنا كرو ويا أديبه فنان أهل أيات قاتل سوما waku barta fanka oo ku fanaan barta waa ku naqdan ka wada fanaan hawshan dadan ga tirimaado fanaan inaad qaaday dadku dhan waa wada fanaaniin fankuna waxa waayay kala jirka hidaha iyo dhaqankeena ogeyaan dewa suugaanta naf Soomaali marka waxa waa qof walba da heesta dhawbay si kariya laakiin waxaan u daneenaa markaas heesta ya ii muhiimsan idaniga tirina way Cabdi Qadir heestaas bal noogu luqay kama sinta esta marka bay dambo waxa jiro xubnaha iga maqan iyo ka hadlayso iyo bay toro waxa jiro aniga markaan yaraa iyo san soo kaay ahaan hambigan kala ha nolosha aha marka labada bay marka waa ku taabanaya duulayra iyo korisko marka gaara haystu haysan
أنا قد بربارو قسو مروغ ريبتيو قادا واكو دعايو قارنكي ديباناهيو قانون كسوغيو قارندو نباناي بيدابكي قيرمي سيدكي قلالايو قد كدا عيل موذا قل قلوعا أمدالا ويل يرو قرحونو قوات إيو لحات إيو ربي قايسيو عذوقو ميبان آي قلبي جيغو موشبين قلبي جيغو موشبين مسكح دقافل كما نقن خير كينا كمهارين قانجار بربارو قارن كيو دات كيسي قيردا ودنيني موحانا هاي لغيب سادا مركز تابيج كور نقاب كاسوها ويا برهاس آتك عولوس درين كاغنة كو عبريس مركات قادو ما حد درين تا ولا يوح بدن أدري ما وح بدنا إن ويوصهم قاس إن وح بدنا وندري ما وح بدنا ويجي بدشاي استاني أدي أنا عادي أنا كان ويا تدكم ركية جيستان هست هذه وح كده حفهم يعني قصة هذه أو يدك مركا تد بدنا مجرا أو كويدي سي مارتي هستان أي وصمي سي سيداي كوجودة رتي وحي لحدان كوجودة هذه أنا أقول لك أن المكان الذي يحصل على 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 حتاس شيغيسا انيغان قار كميدو حبنهيغي اني اسهين خبري جان دوغيهم با دا بيكال ديسا برك وها واند وي دير جلنيسا هستو وحنا مركاسي بلشيدن مركي ليرادونا وحبي وشيغيسا عبد غادر محيتاه سوبت اوغوين اي غعماغ اي لوغتاه لوجر ولا وح كلام ما هن لما ودن كانوا وقت قاسينا دولد أوسن مركزي جرين بربرنا وكجري أنا سيابك للدوين وحد عيك راحتها إن سكوا عبسيني أيضا كا فكر كان قلدن الشباب كان مركوس وبحينا وحاول عبسي على فدبر لوجر ده كان العبسي بمركا وحي كم يتاي مركا وحي أود كل عبسينا لاني رضا سيدا دو كلا أي دواتين خواريجتو siyaabo kala duwan hadii ay gacan iyo luka gooyeen hadii ay siyaabo kale u dhaawaceen qaar ka naafada ah maxaa la gudboon walaa waxa la gudboon inta nafta ay qabaan ay nool yihiin inaysan cadawgood u jabin markay waxa waydi hadda balada cadaw inaad u jabto maahan inaad niyadaadana dhisatid hor socod iyo horumarnaad ku talaabsatid أنت أيه كل باتين يعني لو بجبر كده نتسمي سيدارو سعيد. ويا دتك لباتوين كا كده دوينا أي أوجستين خبرجتو والشباب دبعا وحي كنوا ليهن قاركو ذلك أيه دب دب. مركا سعركتان قف لباتو سيدارك أي أوجستين محضرين تان. بلارت قف إن لباتو أوجستين مركاركو وكح ماذا هذا نوع حسر هذا. إن كل لبكو لالا مدلن وقت قف وصومرا وانا كود بكريا قف كو اسكدي كرا قف لبك لنول مربول بو نية جبسن وكام حدي لايدي يالو نية جبين دي وراح الله سعودو كو دي بدي جوغ يكو دالك جوغ با لبتي ايدي جوغر تيادي كي يرلي هذا كالي افرت عادي هدين مالي انتك قراب ماي ila iban kaga sugeyna grab iyo grab antaba bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku dhex jirnaa mar walba waan dhex taaganahay
هذا حلقان للجوجا عبد القادر مكلا كلنتا دباتوين كوحدة قوارجت حلقان للجوجا برتو ويس كان عدا عمر مر داما تلقوا إذا البعاد وقول ليه إن دباتوين ولقل كل ما دباتوين كي يكور سيدين قعنتي لقتي أي كاجرين كوحدة قوارجتو أنت لو يسدح أتكو كوبي كرتا إن مدام نندل يراعي هي إن دلكي سنكون الفرصة بدنا هيلي كر دي أمانة يسال قامي لوجيجا وحب بدن بان قبل الله شكرنا وأنا يوسف مارين الله إن هادو إساس تهينا ولي من يجبن وحصل له وحب بان قبل سكرتا لكن ما تا حاس لي كراهي ويكودي بين كلي وحواي برشيد داس إن لو جرى لياش أكلي أو ممرك غار داس إذا كلا وحواركم كلي يوم بإيمان داس إذا كلا نجوا كقلب النظيف عاس ويا قصة هذا نمرق هذا له أنت قادرو هذه اللي قيرا بال أسمى إيوان ما حد يقول لك له قلبك يوم وجبن وحي كم يده هاد أريد هاستي قلبك يكون موجود بان ديلا بس كحدا نقابل كما نغن ويه عبد القادر هذا ندالي راها تاي ولي أدونكو ودي بيها هذي الله سي عمري ما حد رجيني ساعة وحن رجيني يا إن مستقبل في عمبار رجيني يا يسو ماليو ميل سرقرت كورن هذه ما أنت دلكي وحرك النقطة خوارج تيشل ستأكل دواتيس محي كهذا كنتا. فرنتي هذا قبل كده سيدا عيو هذا ما أنت ودن كلاجي وياه سومالي ودن بيوحي تاي وحفر حدله. قلنا أدوا ولوجرا ولوجدوجرا وحنجعلنا إن شاء الله إن سيدا ربنا الكاسيك سويرتو ودن كلاجي عرفتره إن شاء الله. هذا يا توماس أنت. سيكلا دينا ما سنتهي وهذا قد داودي هالكا سيئيو نغدن يهي برامش كيني قعاشو ياد كري هانيسين والباهين تقرنكا سوماليات برامش كو وحاو ديبنو حسوسين دونا داوعي دي اي قوارج دوغي ستي برشدي سوماليات انتانو برامش كان لعينكو كل مدونو وحاني دي كتاقيا سيدا ايا نبت كريو